وضع وضاني جبنا عينيني وعردينا هلا يسيو وركع في ماسا وركع في ماسا الله الرحمن الرحيم كله عن داود يالو حد كسو دواتان برامج كالا هذا اللغتر كه اي تي في شو بلا تدبات كم برامج كه وحودين كجاي معنا يا اسبتال كسا مكالة مقالة مقدشو او تدبات كم بلابين وسمية دوين ته ميزان ميستا عسري قاه وحان لها اللي دونا قار كم ده داد كسو ديوان قليا ان لو سميو دوين ته ميزان ميستا عسري قاه يسيدو كلا داد لو سمي يسيدو كلا وحان لكل مدونا لغتر كه فلين يا دوين ته ميزان ميستا عسري قاه وكسو كان isbitaal ka samakaal ee magaalada muqdisho waa tahay doktor oo horeentii waxad ku soo dhawaataa tv ga shabeel gaar ahaan barnaamijka la hadal dhaqtarka bal marka hore waxaad sharaxdaa in adeegan cusub ee soo kordhiyay isbitaalka samakaal ee magaalada muqdisho ee ah markaasi daweynta miisaan dhimista oo dabcan qaab casri ah bismillaahir rahmaanir rahiim walaalkii waa mahadsan tahay adiga iyo tv ga shabeel een sida la wada socono waxa jira dad fara badan oo ku dhib كودبان عيلك أما ميزانك أو بدن ما دام عن بلشدة الصوماليات مروا البابا عن وقت لقنا إن عن هو أذيعنا كل بابا هيدا مركز شرته وحاسو كورديني برنامج لو يقانو جاستريك بوتكس ومعنيه سوي هاي أيضا نوقف كل قلين سي ميزانك الله قدم لها تتك كل وحي أنفع دون تأت كو عيلا سي ميزانك هو ده ونقطة مد عارف ما تقبل أنت الله جبهنا على ونقطة marka tusaale ahaan qofku waxa la sameeyaa aalada endoscopy-ga loo yaqaan afka ee laga galiya qofka caloosha markay gaadho waxa lagu duraa petroleum yar ayaa lagu duraa caloosha oo lagu talagalay in caloosha murqay leedahay murqaha caloosha in ay ka dhigto si ku meel gaar ah in ay shaqada faraha badan ee caloosha murqeedo ka socdo inuu istaago ama ay yareeyo iyo in caloosha ay dareento mar walba inaysan eber ahayn yani raashinka ku dhaca dheef shiidka inuu muddo inuu qaato oo caloosha aysan dareemin inay ibartahay taas waxay faa'iideynaysaa qofku inuu u haysto in calooshiisa ay dhareegsan tahay uusan cunto badan u baahan marka labada faa'iide leedahay qofkana si degdeg ah wuxuu miisaankiisu u luminayaa iyadoo ku jirta caafimaad ah waa tahay doktor marka loo eego adeegan dabcan waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya laga fulinayo oo uu fulinayo isbitaalka ee Samakaal ee Muqdisho bal marka aan eegno adduunka adeegan ma markii koowaad oo la fulinaya mise dabcan waa daweyn hore caalamka uga jirtay in walaalkayow markii loo eego Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika uu ku cusub yahay barnaamijkan way jiraan wadamada qaarkood oo laga isticmaalo Afrika ah laakiin adduunka intiisa badan wadamada hore u maray oo kale waa laga isticmaalaa laakiin Soomaaliya waa markii ugu horeysay maadaama adduunka casri uu noqday mar walbana la helayo service muhiim u ah dadkeena inaan ku soo kordhino waa markii ugu horeysay barnaamijka wadanka la keeno waana barnaamij safe ah oo qofka si caafimaad qabta uu miisaankiisa uu u dhimi karo waa tahay doktore marka laga soo tago inaad soo kordhisay dabcan adeegan oo Soomaaliya markii ugu horeysay laga fulinayo ka waran bal dadka isku soo diiwaan gelinaya inay ka qayb qaataan daweyntan casriga ah miisaan dhimista iyo sidoo kale to sida aad u dareemaysan markaasi dadka soo gaaray isbitaalka ay u baahan in loo sameeyo daweyntan miisaan dhimista ah walaal waad mahadsan tahay kulli adiguba hadda xarunta isbitaalka waad joogtaa oo waad arki kartaa dad badan baa la diiwaan geliyay hadda insha Allahu ta'ala waxa loo sameyn doonaa maanta qofkii ugu horeeyay loo sameyn doonaa insha Allahu ta'ala dad waxa jir is soo diiwaan geliyay oo dhaqtarka uu u sheegay barnaamijkan waxa qofka la isku fiiriyaa BMI da wax la yiraahdo body mass indexka iyo miisaankiisa iyo height-ka la isku qiimeeyaa marka xaddi go'aano waxa jirta dadka marka inta gaaraan loo sameeyo dad baa jira noo yimid oo dhaqtarka uu kula taliyeynaysan u baahnaayo iyo dhaqtar iyo dad hadda diiwaan gashan loo sameyn doono insha Allahu ta'ala kulli adiguna arki doonto isqoristu way socotaa diiwaan gelinta way socotaa dad badanna waa ku sugan yihiin goobta maanta baaritaan qofka markii la mariyo kadib waqti dheerna ma qaadanayso waa service fudud oo qofka si fudud loo gelin doono insha Allahu ta'ala waa tahay doktore adeegan daweynta miisaan dhimista ee casriga ah ma markana kaliya ay ku koobnaan doonaa mise isbitaalka Samakaal
waxa uu sameyn doonaa dabcan dhowr wajiyo oo kala duwan horta waxaan ugu talagalnay waxa markii la barto waxa ugu horeeyay aan keenay qaybta timo beerista oo runtii baahi weyn wadanka loo qabay haddana dad badan ay ka faa'iideysteen haddana waxaan ugu talagalnay qaybtan kale in sidaasi la eeg dadka inay bartaan markay bartaan way socon doontaa insha Allah ta'ala wax campaign oo kala ma aha waa dhaqtar caadi u jooga isbitaalka oo habeen iyo dhaarba laga heli doono dhaqtarku waa dhaqtar cudurada guud ku takhasusay gaar ahaan ku takhasusay neefshiidka iyo caloosha iyo beerka oo ku jirta ku takhasusay si gaar ahna barnaamijkan takhasus ugu haysta maalin walba habeen walba waa laga heliyaa isbitaalka si joogto ah waa taa doktor dabcan waxa jirta su'aal kale oo muhiim ah oo daawadayaasha ay suurtagal tahay nina ay isweydiinayaan dabcan barnaamijkan daweynta miisaan dhimista casriga ah ma mid rag iyo dumar ka ahaa mise waxa uu ku kooban yahay rag oo kaliya walaalkay waa mahadsan tahay barnaamijkan rag iyo dumar waa isku mid qof walba oo cayilan oo u baahan inuu miisaanka iska dhimo rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaado ilaa caruur waa taqaanaa caruur waxaa jira miisaankooda aad waaweyn yihiin qof weyn qof yar dumar rag kulli waa isku mid qof walba miisaankiisa dhimaya si fudud oo uusan dareemaynin ayuu qofkaasi barnaamijka loo gelinayaa wax ku xiran rag iyo dumar dhammaaha waa tahay doktore adeeggan sidaad hore usoo sheegtay qaybo ka mid a afrika ayaa dabcan laga sameeyaa soomaaliyana markii ugu horreysay waxaa ku guuleystay inuu ka hirgeliyo isbitaalka samakaal ee magaalada muqdisho marka loo sameeyo qofka adeeggan muddo intee le-eg ayuu markaasi qofka laga dareemayaa dabcan isbedel muuqaal ahaaneed oo ku saabsan dhimista miisaanka ma muddo koobanaa mise waa dabcan daweyn ilaa iyo weligiis qofka dabcan sii jiraysa hadba sida qofka jirkiisa uu uga warhayo walaalkii horta haddaan kasoo bilaabo qofka marka uu barnaamijkan lagu sameynayo brocedureku bilaabanayo waxaan muddo aan 10 daqiiqo ka badnayn qofka qalliin ma aha waxaa loo sameeyaa sediation baa loo sameeyaa eriyadaasa qofka waa la seexiyaa bis ma aha qalliin iyo kabaabiso oo mataqaanaa guud ma marayo si aada u fudud baa baxasha afka loo gelinayaa kulley dadka caloosha ama gaaska qaba ama nabarada caloosha ku dhasha way yaqaanaan endoscopiga dadka wuxuu yahay mashiinkii laftirkiisa maa loo adeegsanaya marka qofka markii barnaamijkaas sidaa loogu daro isla markiiba gurigiisu hore ka aadaya markuu soo tooso qofka shaqadiisu qabsanayaa gurigiisu aadaya waxaa kaloo isagana halkaa la socota qofkaasi marka uu gurigiisa tago caadi cuntadiisii buu cunayaa noloshiisa sida caadigaha buu wadanaya waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa side effecti ahaa oo barnaamijkan laga yaabaa inay ku dhalato wax side effecti ah oo meesha ka jiraa ma jiraan qofka inuu yalaaluga yar dareemaa laga yaabaa yalaalugada hadduu dareemana cirbad yar ama kaniini baa la siiya qofka oo sida noloshiisa sida caadiga ahayd ayuu u qabsanaya su-aashaada haddaan u imaado qofka muddo intee la eg qofka mar walba u barnaamijka uu sameeyo lagu sameeyo wixii ka dambeeya wuxuu arki karaa muddo 2 bil 3 bil ilaa 6 bilood waxaad arki kartaa isbedel muuqdo qofkaas waa lagu arkaya maadaama calooshiisa uusan cunto badan gelaynin waxaa weyaan jirka isagaa si healthly ahaa ayuu isku dhimayaa uu soconayaa wixii hilibahaya masaliski o dhan ba marka qofkii wuxuu noqonayaa miisaankiisa si mid degdeg ku baaba uu noqonayaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sameeyaan miisaan redista waa taqaanaa orod iyo waxaasi la sameeyo qofka laga yaaba inuu wejiga inuu ka dhammaado in kala haraan jirkii kala haraan kan laakiin qofka si yacnii systematic aha oo isku wada xiriirsan ayuu qofka miisaankii u luminaya si caafimaad qabta waa tahay doktore isbitaalka samakaal ee muqdisho dabcan waxaa looga bartay in adeega caafimaad oo ballaaran dabcan uu siiyo bulshada soomaaliyeed marka laga soo tago adeegyadaasi bal ka waran falcelinta dabcan aada kala kulanteen bulshada markii isbitaalka samakaal dabcan uu shaaciyey in uu qabanayo adeegan miisaan dhimista casriga ah oo markaasi qaab daweyn ah qofka miisaankiisa lagu dhimayo walaalka waa mahadsan tahay soomaalideennan ilaahay khayra siiyo waa barnaamijkii 3aad ee aan soo kordhinay cusbitaalka oo dabcan isbitaalada dambe ku cusub markii ugu horreysay waxaan keennay qaybta bidaarta saan kuu sheegay markii kalena ilkaha in la beero ayaan keennay haddana waa markii 3aad oo barnaamijka aan keenayno marka dadku laba qayb iskugu jiraan dad negative markiiba ka fikiro oo dacaayad kaa samaynaya iyo dad ku farxaya runtii wax dibadda loo aadi jiray marka wadanka ugu keento dad badan baa ku farxaya oo kugu soo dhaweynaya oo kugu dhiirigelinaya dad waa iska jiraan iska dacaayad badan oo
كلها هي ومتقانة وحاسي سبحوية لنا يا وحا أغو قصر كبدنا وحايا هيد واجي عن كيني تيما بيريستا داد نصوير راي ومتقانة دعايدة فرب بدن حق الرغن لماذا كسابسا داد بدن وير كسو سمعي لكن ما كيسي سنتيفيك لها لو باري ودب عن دب وريالها أي سمعيين وبلشادة والاقا قنعيي حدنا ويس عطاها في العلينتا كسابسا بلشادة حقا عيلاتا اما داد كميزان كودة وبدنية way jiraan dad badan oo dibadda naga soo xariiraya jira runtii wadamada dariska ah oo soo socdo iman doona oo aad u danaynaya barnaamijkan mid kale qof walba oo wax bartay ama cilmi leh wuxuu garanayaa faa'iidada ay leedahay barnaamijkan waxa jira procedure kale oo baaluun qofka afka laga galiyo oo caloosha la dhaxdhigo midaasi tan ka fudud oo kana jilicsan kana waqti yar markii la maqlay gaajir batkis ba istalku sameynaya runtii wadamada meelo badan ba dadkii ka soo wacayaan taleefanka oo leeyahay oo imanayna fasaxa dhaqtarka seenu hileyna iyo marka bulshada Soomaaliyeed kuwa fiican iyo kuwa negative fikir labada waa leeyahay waa tahay doctor waxaad moodaa in isbitaalka samakaal dabcan uu soo kordhinayo adeegyo caafimaad oo dabcan shacabka Soomaaliyeed ay baahi u qabeen marka loo eego in ay dibadda u aadaan ama markaasi meelo fogfog oo qaaradaha dabcan Aasiya ay ka mid tahay dabcan ay u aadaan bal ka waran adeegyada caafimaad isbitaalka Samakaal uu hiigsanayo ilaa intee ay markaasi gaarayaan oo bulshada Soomaaliyeed uu soo gudbinayo maadaama markaasi aan uga barnaa isbitaalka inuu soo gudbiyo ama markaasi uu qabto ama uu soo kordhiyo adeegyo dabcan naadir ku ah ama aan ka jirin guud ahaan Soomaaliya walaalka waa mahadsan tahay runtii markaa tahay qof caafimaadka wax ka bartay muslimna aha waddankaagana u naxaya waxaa laga maarmaan ah mar walba inaad ka fikirto bulshadaada waxa u danahaada ka fikirin profit maker inaad noqoto annagu mar walba cusbitaalka Samakaal ahaan waxaan ka fikirnaa fikradaha bulshada u muhiimka ah wax magaalada sii yaalay oo kale inaan waqti badan lagu bixin laakiin fikradaha muhiimka ah inaan mar walba ka fikirno su'aal ahaan waxyaabaha hadda higsanayna insha Allah ta'ala waxa kamid aha in cusbitaalku uu ka shaqeyn doono inuu soo kordhiyo waxyaabaha la xiriira caruurtan ku dhasha faruur la'aanta ku dhasha ama faruuran iyo dadka ku dhaca fistulada rag iyo dumarba oo mataqaanay isku furanka ku dhaca oo runtii ay ku yartahay ama haddii jirtana ay yartahay inaan soo kordhino iyaguna insha Allahu ta'ala barnaamijyadaas si dadka uga faa'iideystaan mar walbana runtii dhinacaan bulshada kaga aadanahay inaan ka fikirno waxa ugu muhiimsan ee lagu soo kordhin karo dadkan ay ka faa'iidi karaan ama kharash badan dibadda kaga bixi jiray inaan soo dhaweyno service fiican aan u qabanno taas insha Allah ta'ala nagu jirta waa tahay doctor ugu dambeyntii marka loo eego adeegan uu isalka soo kordhiyay oo hore Soomaaliya aan loogu arag waxa suurtagal ah in ay jiraan dabcan dad adeegan marka ay maqlaan u baahan balse markaas ay suurtagal tahay in absi ama markaas ay wajahayaan bal talada ama markaas fariinta isbitaalka uu diray dadkaasi maxay tahay walaalsan markii ugu horeysay ku sharaxay barnaamijkan barnaamij qaliin ah ma aha waa barnaamij aad u fudud oo runtii dadka aanan aqoon waxaan leeyahay baahidana u qaba ama miisaanka miisaankooda uu badan yahay ee ka rabeen ka faa'iideystaan waxaan u sheegayaa wax complication qofka wuxuu wax ka baqaa marka uu side effect ama complication waxaan u ka jiro barnaamijka wax complication ma laha kaliya uu si temporary ah oo ku meel gaar ah ayaa caloosha murqaheeda ayaa loo sameynayaa marka wax dambe oo mustaqbalka laga fikirayana ma aha qofka intaas miisaankiisa waa ku dhacay marka waxaan leeyahay wax dhibaha oo meesha laga baqan ma jiraan inay ka faa'iideystaan dadka u baahan hawshaasi miisaankoodu cayilan yahay walaal Ahmed Nur waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho waxa uu isku diiwaan galiyay inuu noqdo qofka ugu horeeya oo loo sameeyo miisaan dhimista casriga ah ee uu sameynayo isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho waxana uu sheegay in tani ay u tahay dhiirigelin dhalinyarada kale ee doonaysa in loo sameeyo miisaan dhimista casriga ah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ahmed Nur Cabdullaahi Maxamed waxaan ahay madaxa shaqaalaha isbitaalka Samakaal Hospital haddii ilaahay idmo waxaan rabaa inaan la wadaago dadka barnaamijkan botokiska oo ah miisaanka la isaga dhimayo barasiijin miisaanka la isaga dhimo aniga miisaankayga wuxuu hadda marayaa 102 kilo dabcan barasiijirkan qofka ugu horeeya oo loo sameeyo doono waa aniga hadii ilaahay idmo waxaa taas u xushan waxay tahay
إن دتك سوماليات يدان يرضى ميزان كود ماركت أدو بدنيا يكون يردان برامج كان إنه صن وحسيات أفكتي أوصل هانين وقت جيسون وقت كون أو يهاي وحان سيدو كلا لحظة النقار كمل دتك إسكو ديوان قليه إن لو سميو ميزان دميست عصرية هسبتال كسمكال مقالة مقدشو وحانا إنو غور ربين فكر كودكو أدن أديقان عصوب إيه دوينتا ميزان دميستا إيه سوكر دي سبتال كسامكال مقالة مقدشي يسيدو كالسيدا إيه واركان إن سوماليا مركي يقوه ريسال لغو سمينا يو أديق ميزان دميس أو دوين عصري أه ميعي وصالح عال راشد سبتال كسامكال حوي ما دي ميزان دميس ما داما علوشة 6 باك إيه لفتيو 15 باك إيه مريسو وحانا با إن شاء الله برنامج كان يكسو كرديين أنا كيف قاتو على وش سكيري؟ وأتحي برامج كان ميزان دميست عصري جا صالح أديك محاكر جينيسا؟ والله يقول وين أكر جينا ما دام دد ولا ليه ومسلمين ومال أفرن وسبتالنا أفرن كسور دين كل مملينا إنه واحد يبعته على كل مينه فائدة ما هنا إن شاء الله. دتك كلام ميزان ك طبعا وقعص لهذي فرينتا أدرس محيطه. dadka miisaanka cuslaada waxaan u sheegayaa miisaan dhimistan alaaga soo gaaro ala imaado wax anaga dhan faa'iideyno ay waayay walaalihii taas ugu baaqa waata balka waran isbitaalka samakaal oo adeegan markii ugu horeysay soo kordhiyay Soomaaliyana laga fulinay walaal ma sha Allah aadan ugu faraxsanahay dadka Soomaali oo joogo oo balbalaarka waxaan ugu baaqayaa inay isbitaalka ay degdeg ay ku imaadaan waa dhaw waxay walaal waxaan u imaaday samag magacayga markii hore waxa way hani abdullahi dhaha waxaan u imaaday inaan ka faa'iideysto hooshan oo samkar sameeyna miisaanimada inaan ka faa'iideysto waa fursad dahabi ah kulli ciilka waa dhib oo wuxuu sababi kara dhiigkarka sokorta wax walba uu sababi kara ciilkan dib ku qabay alxamdulillah shukrullah mar horan raadinay inaan ka faa'iideysto fursadan dahabiga الحمد لله هذا نواهلي وحا أم حد علينا سمكال معمولك مسؤولين ته أيام أم حد علينا فرينتا أدرى سودتك عيلك كل بان محيطه وحا أدرى وفرصة ذهبي أه مروي البلمهلا ووقت كوبان وحا ليه هاي كفاية ذي استفرصة ده مركو هرى مقايقا هو عبد الروف عمر نور اسبتالك سمكال وحا نوين معدي إن أنا أسكسم ميزان دميس oo miisaankayga hadda waa 102 kilo saarkaysan waxa aad rujeynaa insha Allah inuu miisaankayga tan ka yaraado muddooyinka soo socda insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed oo sidaan kala miisaan culsan waxa aad ugu dhigilnaa ama uu sheegay insha Allah inay ka soo qayb galaan isbitaalka samkaal insha Allah miisaan dhimista aadan oo caafimaad qaba insha Allah waa tahay maxaa ka rajeynaysaa daaweyntan casriga ah ee miisaan dhimista waxa aad rujeynaa insha Allah inaan miisaankayga aad u yaraado oo hadda maadaama aan 102 kilo ahay aan ka sii yaraa insha Allah bilowinka soo insha Allah dadka kale ee miisaankoodu uu culus yahay dabcan maxaa ugu baaqaysa ama fariin sidee aad u direysa waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay ka soo qayb galaan miisaan dhimista oo bilaab isbitaalka Soomaaliya hospital aad iyo nafaqada insha Allah inay iska miisaan dhimaan insha Allah waa tahay bal ka waran isbitaalka Soomaaliya oo soo kordhiyay adeegan miisaan dhimista casriga ah aad iyo aad ugu mahadsan yahay isbitaalka Soomaaliya waana waan u hambalyeynaa insha Allah miisaanka casriga inuu wadanka keeno anagana u baahneen wax loo baahnaa wadanka u baahnaa waaye aad iyo aad aan u faraxsanahay isbitaalka barnaamijkan keeno warka caafimaad taama rajeynna insha Allah dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegaa wiil garbo insha Allah inay yimaadaan isbitaalka Soomaal ee ka soo qayb galaan insha Allah ana doktor Khalid Ayub I did now the first case waxaan ahay doktor Khalid waxaan ku gudujirnaa kiiskii ugu horeeyay ee daweynta miisaan dhimista caloosha waxaan ugu talagalnay nidaamkan in lagu dhimo miisaanka caloosha waana habka ugu casrisan ee miisaan dhimista caloosha adduunka oo dhan obesity in the world waa tahay daawadayaal waa maalin kale isbitaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo bilaabay in uu sameeyo daweynta casriga ah ee markaasi miisaan dhimista hadaba waxa markaasi nala jooga anaga ku sugan isbitaalka Soomaaliya ee Muqdisho Ahmed Nur oo ah markaasi madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Ahmed Nur waxa uu qofkii ugu horeeyay loo sameeyay daweyntan casriga ah ee miisaan dhimista oo markii ugu horeeyay Soomaaliya ku fulinayo isbitaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Ahmed Nur ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka TV Gishabelle bal ka waran daweyntan casriga ah ee miisaan dhimista oo aad noqotay qofkii ugu horeeyay oo loo sameeyay adigoo markaasi tusaale u noqday dadka Soomaaliyeed ee u baahan adeegan
برنامج كان ميزان نمشت أو قوانا هسبتال كسمك على هسبتال وحنا هيقف كجوري لو سمعه ساكي يعني مارك تقلي حدو أو ساعدو إيش سجال ساعة كل ذاني وكان أنا هلاي طبعا برنامج كان وحواي ضد كهدي لو شيكو إنه حلقة وعبسي بدن يوحي كموجيا أنا وكان أنا وضع عفمات قوة وحوقة بين وهلاي أو صعناي وحولا سأنا قبين حتى كور فريق وقتها احمنور ان ساعده كهره دبعا كسو بحدي ان دوينتن لوو سميه دبعا بل كهره هدا عافيمه هان سيده ادريميسو ولا عافيمتك بقلب قله واخا ادريمه لمارك اسبدلو عدا ادريمه او مجران احمنور لان يرى الصوماليه يا دبعا ابا هان ان اديغن دوينت ميزان دمستا ودبعا قاب عصري الله سمينيو بل كهره لان يرى ابا هان ان مسنا دبعا بقدنت كقبا إن أي جلان إن مركز اللوسميو هذه جن داوينتا ميزان دمست. ياهو تتك وحن كلتها للاعي أرتا وحي مركز عصب تتك وأكوا ذا بقايا. لكن برسيجر كان هذا برسيجر أدون كعصب معنا سوماري بسوق عصبية. إن ما ركتا لوسو دير ذو. أنا جا ساكي صدح ساعة قالي أفر ساعة يبرني عادي هاي وعادة وهلا وشيك هنا. كا طبعا وح وليس وليه هاي منجرتو. بعي فائدي سنة دي لها إنه حتى ما أنتوا بلاوي دي بمركي لقاركم واتها إن طبعا أذيكوا نقد قف وجه الرئي وطبعا لو سمي إسلامك أنا كتر سن ما ملك إسبيتال قسم مكال إن جديد أقوينا يا هيد إن طبعا أدوبة هنيد أذيكن شذو كلنا أتكون يرجل السو لأن يرد أدوبة هن أذيكن هنا يكسر دي ردان وأي مدان إسبيتال قسم مكال إسلامك أنا إن طبعا أي كقب جلنا برامج كان لو سمينا ميزان لمستع بل عادي جهان محاكرة جينيسا نتيجو انتي لاغ اياد مركاس كرة جينيسا كدي مركي لغو سمي داوينتن والله يعني وحار جينا نتيجيد هالك اوسرة سدي لا ادو دي قفك وحي قال له نسا او مر لده او مر نتيجيد وفي عن انا قاردون ان شاء الله تعالى رجينا دكتر خالد ودكتر كافولين اياه داوينتا عصري قاه ميزان دمستا علوشا وحانا كوري سني فائدة ده نظام كان عصوب داوينتا عصري قاه ميزان دمستا وقولي هاي بلشيدة سوماليات ugu horeen diktore waxaad ku soo dhawaataa TV ga Shabeelle gaar ahaan barnaamijka la hadal dhaqtarka waa tahay in diktore bal waxaad markii hore nooga warbixisaa adeegan cusub ee miisaan dhimista casriga ah ee uu soo kordhiyay isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho ayam doktor Khalid ayam waxaan ahay doktor Khalid waxaan ku takhasusay cudurrada ku dhaca urku jirta iyo caloosha waxaan ka howlgalaa isbitaalka Samakaal oo sameynaya daweyn miisaan dhimis oo casri ah waana markii ugu horeysay oo Soomaaliya oo dhan laga sameeyo kani waa hab casri ah oo aad u fudud qofku waxa uu ku heli doonaa natiijada muddo 6 bilood ah waa nidaam aan khatar lahayn haddana qiimo macquul ah ku kacaya waa nidaam natiijo wanaagsan ay ka imaaneyso waxana loo sameyn doonaa rag iyo dumar this is the first center in Somalia and Mogadishu for the treatment of obesity men and women waatahay doktore marka loo eego adeegan ee Soomaaliya markii ugu horeysay waxa ka fulinay isbitaalka Samakaal ee adduunka marka la eego goorma ayaa dabcan la soo kordhiyay ee adeegan sidoo kale to Afrika ee wadamada intee leeg ayaa markaasii laga fuliyaa ee adeegan this procedure began usually nidaam kan waxa uu caalamka ka bilaawday qiyaastii 3 sano sida Yurub Turkiga iyo Aasiya balse waxa uu soo gaaray wadamada soo koraya sida dalalka mid ah Afrika iyo Aasiya balse hadda si tartiib ah ayuu u fidayaa sida aan ku sheegay bilowgii aad ayuu u fudud yahay waa mid raqiis ah wax walba ay u dhameystiran yihiin bukaanka marka loo sameeyo kadib waa uu shaqeysan karaa wax buu cuni karaa wax waliba ayuu sameyn karaa kadib 2 saacadood waxa uu heli doonaa natiijo wanaagsan haduu eebo idmo after 2 hours only and he will get good result inshallah waatahay doktor adeegan miisaan dhimista dabcan daweynta ah isbitaalka Samakaal oo fulinayo imisa ayaa dabcan uu qabsamaya yeah when we do gastric botox for the patient with obesity this must be accompanied marka aan sameyno daweynta miisaanka caloosha bukaanku waa inuu sameeystaa cunto jadwaleysan kaliya daweynta miisaanka caloosha kuma filna waxaan u baahanahay sidoo kale in bukaanku uu sameysto cunto jadwal leh sidoo kale noocyada jimicsiga aad ayay u wanaagsan yihiin sida aan sheegay bilowgii waxa uu ka warheli doonaa bukaanka miisaan dhimis muddo 6 bilood ah waxaan ku celin karnaa bukaanka sidoo kale miisaan dhimista
لبا أما سدح مر هدي ميسان كيسو أدو علوسي هاي If the patient need more weight loss we can repeat this procedure usually two or three times after that واتهاي ان دكتور اديغان ان دوينت ميزان ديمستا عصري جاي اسبيتال كسمكال او فلينيو ان دا ميو كخرين هي مسه ان دا ولبا يا لو سمين كرا اديغان يوزوالي وي كان دو بتوين 18 ييرز اند بدنا وحان اسمين كرنا انت ودخيس ددك جيرو 18 الى 16 سنه لكن داوينتا انت اي سعوتو حانو باهان هاي بارتانا تسالي هادي قفك او قبو عدرو كالي سيدا سكرتا اما دي كركا وحان سمينا بارتانو علوش اهو كسابسان هادي وجرى حانونا كالي وسبب ايا ميزان كا قفك اينو عسلادو كديب ايان او سمين كرنا بوكانكا داوينتا ميزان دميستا داتكا دا دودو دحي سوسدي ثوبان الا يليح دنيشان سنو اناغو سيدو كالقيمينينا عبر كا ميزان كا قفك او دحي تذبي لبعتن إلا إيوه أفرتن mass index between 27 and 30 واتها إن دكتور مركز عن كسر تجنو دب عن دا إذا يكون حرنت هاي إن أديج إن مركزي لوف ليو دتك قبا ميزان كعلوس إن بالكورهن ترى دا دتك سبتالك وقابل يو إسكوسو ديوان قلينا يا إن لوسم يو دوين تعسر جاه ميزان دمست Yeah, there are several patients come to the hospital. طبعاً دتك لدوان يا نوغو يميد اسبيتال كسمكال او باهان ميزان دمستا علوشا وحان قرشيننا انا نوسمين بوكانا كلدوان سببتو اه ميزان كو عسلادا وعذر هاليسا سيداس درتيد وحاجر بارتانو اي قصب تحاي انو كقود ببوكانكا كهور داوينتا سيدا انو سنقبين بوكانكا كانسركا نبرها علوشا سكرتا اي عذر لميدا marka hore waxaan u sameeyneynaa daaweyn kadib ayaan sameyn karnaa nidaamka miisaan dhimista caloosha and after that we shall make the procedure which called gastric botox waatahay in doctor bal waxaad nooga warbixisaa in dadka Soomaaliyeed ee dabcan u baahan adeegan ee ka war helay misana baqdinta ama cabsida ka qaba in adeegan loo sameeyo this procedure for the treatment of obesity is the best نظام كم ميزان دمستا وامدك اغوان اكسان اي ميزان دمستا سابتو اح اما باهن قلين تساليه لما باهنا ان لجرو علوشا كدب هدي لجرو علوشا وكان كوحا او وجيه كرا ديباتوين كاليه قرشاها لباد اي ميزان دمستا اي ان سمينو وامدك بوفينكا اي قرشاها كاليه اي درينكا علوشا كاني وامدك اغوان اكسان وفضوت سيدو كله دي آن كو درو وحا جرتا دوين كله هابكا او وناكسان اي دوين تعسريقا اي ميزانكا وهابكا بوتوكس اي ميزانكا علوشا لغو ديمو Modern treatment for obesity is gastric botox واتهاي دكتوري مركا غفكا لو سميو دوين تنعسريقا اي ميزان ديمستا موحو او باهانا يا جميعسي اي ان او تغجيمكا مسي او ما باهانا Medically the patient داو أهان بوكانكا وحاو أوبا هنيا هاي جدول عنتو أو غارا وان او شيغي دونا إن أوبا هنيا هاي جميعسي واي وان أكسنتا هاي إلا سمييه جميعسي ماركا لو سمييه ميزان دمستا إساقو كودرا يا بوكانكا عنتو جدوليسان هدي او سمييه قفكا جميعسي واي وان أكسنتا هاي هدي او سان سمين نتيجة ما نقن دون تميدحون If you cannot do the result will be good وهيك داود يعني تسمع كوسو جبجبين يا برامج كله هذا اللي اخترقه تي في جشبل اللي وتطبعت خلينا نكجي معنا يثبتل كسم مكالمة مقالة مقدشو انت عندي بكل مدن برامج كان لما دنا بتقليو. Oh,